السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن سلام يا برشد أمد الصومالية دمان ملون بوجوغان وحن الله قلب ونفسن وولال كنساء أحمد عمر حاجي كنا مقعدير السماوة طلبت وحي نيسة مانسا أنهم مقعدري يدي كل عيب سنتي عذابك حقيت كقري مانسا أن عذابك حقيت كقري وما هانتي ومد عن فيلا يوم يلا بدن إني دوين دونتو سيدا درين كهو يوينكا مانسا أنهم حان كسو تبيي هويو أمد الصومالية oo ku dayacan ee kulli hadii aan ragnahay waxaan la ka tirsanayaa dayac badan alaabo waxa dhacdo hooyadii aabaha markay kala tagaan iyagoo aruur isku dhalay inta badan in lagu dayaco ilmihii oo iska silic korsato muhantii aniga shakhsiyan ahaan inaan galabtay dareenkan tabiyana aad bay sharaf weyn igu tahay ayaan filayaa iyadoo aan filayo inay meelo badan daweyn doonto hooyooyin badan ay qancin doonto ee sidaan ula socdo dareenkooda ama guud ahaanba hadaan ragnahay intayada badan aan ula socono oo aan u dareemayno dhegaysi wacan ayaan leeyahay maansadii cadaabka xadiidka geli sida tan ayay u dhacaysaa bismillaahi raxmaani raxiim maansadan caraweeya dhabaan iyo canabaa qorno oo dareen ciidaana baday caddaynta xaqiiqada u fiirsada waan cursheen anaan badan baan sidaa codeer baan waxaan ku yiri dareen canab iga yimid walaaciil igu dhammeeya raggaan u caraysanahay intay canab guursadaan haddana ku ciyaarayo ciyaalkoodii dayacay ciyaalkoodii dayacay waxaa canab dhibahayo iyana la caraysan tahay midkay calmato jeclayd caruurta markuu ka dhalay intuu caasiyey ka tegey caradu waxay daaran tahay caruur afaray sidaacaanay wada doonayaan cid kale uma ay maqnay iyaday ku cabaadayaan inay canabtaa qabto ragow cay ugu dartaan dareen lala cilmutiyo calool xumo weeye dhaba ragow caradaa digteen ciilkaad hooyada badeen cayaar maahe ogow akhra waa lays cadiibi culays badan baa jiro xisaabaa ciiri meel in hooyadu ciil qabto ciyaalkii lagu dayaco idinna aad caasidaan cilladaad uga tagtaan cayaar maahe ogow cadeeb baa lagu mutaa hunaaga ka dhuntay oo caruurtii baylasho cod gaaraan kuu sida waxay tiri canabuge caruurtaad iga dhasho cillayso igu nacdiya haddii cabdullaahi koro ama sacaasi iyo fartuun cismaan weynaado uun calool xumadaan ka baxo casiiska ay gartay adigu ceeb kama fogaan codkayga waxaan ku xiray caruurtu hadday koraan anigu ciil aan ka baxo aday kula ciirsantay cadaabka xageedka geli cunaaga ka dhuntay oo caruurtii baylasho cod gaaraan kuu sidaa waxay tiri canabuge in caasiyey eebihiis inuu dambidhaaf codsado cayaar maahe ogow calool xumadkii iyo murugaan la caraysanahay caruurtuna igu dayacay hadda uu ciidan sidaa cajiib weeye ogow.